ونذا كيف جوجتان وكل سؤال هذا برنامج كان أنه كورة يستنى نوريها وين يروح عداقة محمود جامع أو أصوى أهتفت لها فويس أوف جيبوتي وهو كسو غنيا هاي دالك فرانسيسكا دور شعيا كان عضي قلالا سفر بضان السياسي ليد وكتها غنيا هاي سامين كورة دادك المسلمين تهايد كوفرا بضان دالك أكو نور قيمة هذا ما نروح أنه برنامج كويقي دونا خلافك فوشع بحي نواري ونحي سومالان إيا جيبوتي شرفية كراما ينوتا هاي وريها الروح عداقة إنه وقتي سقاري أنا سيو محمد سيقو من يولاك وصلوا وينا محمد حوق أيان كهجا مهندق يا إن عبد الحافظ إن أديجا يبهدا ما ركتي إن كوكو حيران إن سومالي تي في وحن جبيهان عدد كنا دقيسنا يا أما ندقيسن دونا نجبيهان هلكنا كسلام يا أديات بقى ما تنتهى دورش على عضي حزبي لقى بقري حق جركها سوين أو لا يابلا أيو جمي لكن ماكرون حالة دي سو أسجل في دي سو ما سهل أنا حاجة وحمرية إن أرتا وحويين دورشو حساسية أيا كرد عضي إن دلك فرانسيسكا تاسو كتم دي مركي إن أيكو قوليستين دورشا دي حاجة يوروبتا إن قولاد حاج جرتا أي نقدين حسبيقا أغوه الرأي أو أي كجب ديين ماركت حسبيقا وماركت واتو واتي مدحوين ماكرون taas waxa ay keentay isagoo markii hore taada si sheegay inayna doorashadaasi ay laba doorasho ay kala tahay oo doorashada maareegta Yurubtu ay ku saabsan tahay oo kali lahaatay Yurubta en laakiin markii doorashadii ay dhacday in natiijadii la arkay waxa habeenkiiba dhacday inuu yiraahdo waxaan sameynayaa in inaan kala diro golihii baarlamaanka Faransiiska ayaan kala diraya doorasho ayaan dadka ugu yeeraya si loo kala cadeeyo maareeytay in halkay xaaladu marayso dadka Faransiisku ma halkaas ay u jabeen misooleeytay waxa weeyin maareeytay in khald dhacday oo doorashadan maareeytay in Yurubta ka dhacday marka waxaan doonayaa inaan wax kala soco inaan wax kala cadeeyo in waxa ka sii horeey horta maareeytay madaxweyne Macron markii intan markii uu talada ku soo noqday markii si labaad waxa ay noqotay inuuna helin aqlabiyad buuxda inuu leeyahay oo haystay oo kali lahaatay xagga baarlamaanka maareeytay golaha baarlamaanka inuu haystay aqlabiyad kooban inuu haystay taasoo ku qasbaysay mar alla markii kaseeto markuu doonayo inuu arin mariyo amba uu marshuuc meesha soo dhigo in uu helo dad kuwa kale oo taageersan in kuwa markuu waayayna isagu uu marinayo waqti kaseeto qasab uu ku marinay waxa la yiraahdo jujubka oo maareeytay xagga Faransiiska lagu yiraahdo sagaaliyo maareeytay afartan weeraahdo qodob 94 tan oo ah in iyadoo oonan lucudeyn baarlamaanka uu cudeyn in dawladdu waxa ay doonayso ay marsato taasna ay arab badan ay dadka gelisay taas oo maareeytay keentay inay dadku ay u jabaan maareeytay xagga cun xisbiyada in cusuriyada waayo xaggan kale ee in xisbiyada gacanta bidix dadku xoog ay xisbiyadaasi u kala jajabnaayeen marka waxa kaliya tee dhisna ee ka hor joogsanayay ee ka hor tagayay maareeytay la arkayay xagga run ahaantii xagga idaacaduhuna ay xoog u buunbuuninayeen markaas in waxay ahayd xisbigaas xaq jira marka taas ayaa keentay in uu madaxweyne Macron yiraahdo in iyada oo ay kala jaban tahay in maareeytay xisbiyadii in xagga gacanta bidix ayagu ay ninka seetiba iski u doorashada Yurubta uu uga qayb galay waxa dhacday inuu madaxweyne Macron yiraahdo aniga iyo maareeyta waxa isku soo hareerayna aan xisbiga aan wato iyo xisbigan xaq jira umba meesha isku soo baxayna labadayadaas marka dambeytane aniga ayaa kaga geewleysanaya marka fikrad ahaan caynkaas ayaa ka timiday laakiin sahabeenkii markii uu ku dhawaaqay inuu maareeyta kala dirayo baarlamaanka waxa dhacday xisbiyadii gacanta bidix inay isku tagaan oo ay sameeyaan coalition amba isku tag ay sameeyaan taasoo keentay inay fikraddi uu qabay ay meeshi ka baxday oo ay noqotay inay saddex maareeyta qowdood meeshi ay ka soo baxeen meeshi uu sugeeyay oo kilaatay isaga ay maareeyta laba qowdood isaga iyo qolada xaq jirtay inay soo baxday ha taas ayaa keentay markii ugu horeysay inay maareeyta de qowdii maareeyta in xisbigi aan xaq jiray oo qaybti ugu horeysay doorashada u yimiday in maareeyta kaalinta ugu horeysa oo dadka oo dhana la wada lahaa waxa uu noqonayaa xisbiga maareeytay ee talada qabanaya isagoo heli doona ba waliba la siisaa daalinayay
ان عقليه بلارن او ما عرفت فرصدينيسا ام فرصد اسينيسا انه اسغو ان رئيس الوزراء فرانسيسك انه اسغو سو دورتو حسبغاس سو دورتو او كو قصبي دونو مدحوينه ماكرون انه ما عرفت اي حكمك اي سورمان تاس ميدين waxaan ay ku dhicin markii la arkay runahaanti in in xisbigaasi oo kulkii hore ee aan kulahaa in xaga maareeytay in saxaafada xog ayaa maareeytay waxyo badan dadka laga qarinayay oo laga lahaaba xisbigaani sidaad waayadii hore moodaysan ma ahayn uu isbedelay in maareeytay imika wuxuu taageersan yahay maareeytay in Israa'il ayu taageersan yahay in xisbigaani maareeytay in sidiisii hore uu isbedelay dhaqaale ahaan uu isbedelay haddaan ku soo qaato xagga maareeytay in dhaqaalaha in xisbigaani waxa uu isagoo kolkii hore ahaa gacanta midig dhaqaalaha waxa uu qaatay markuu maareeytay dadka sidoo u soo jiito waxa uu qaatay in dhaqaalihii barnaamijka dhaqaalaha ay u soo dhigtay waxa ay ahayd dhaqaalaha xagga gacanta bidix dadka masaakiinta oo la taageero in maareeytay taageero maareeytay xagga in loo fidiyo maxaa la yiraahdaa xagga baabuurada ambassans kale idhaahdo oo laga naqso maareeytay in lacagaha badan laga qaado xagga cunnada oo maareeytay ku dhooda laga naqso in maareeytay in mashruuciyadii dawladdu maareeytay Macron mariyay ee ahayd in maareeytay qofku uu in retreat ka waqti dambe qaato inay iyadana ay ka soo noqonayaan ay joojinayaan halka waxaas ayaa soo jiitay dadka maareeytay macaad kuwa u codayn jiray xagga maareeyta gacanta bidix inay yiraahdeen xisbigan ayaan maareeytay in taageerayna taas ayaa keentay xisbigan inuu saraw kacay way waagartay hadii aynu arintaas dhinac kale ka eegno Marie Le Pen waxaynu ognahay siyaasadeeda ku wajahan dadka soo galootiga Soomaalidu ay ka mid tahay muslimiintu ay ka mid yihiin ka imaanaya Syria wadamada kale ee dagaalladu iyo colaaddu ay ragaadiyeen inay aad iyo aad u qalafsanayd dadka muslimiinta haatan maadaama xisbigaasi weyn uu u jabay aragti noocee ayay ka qabaan siyaasadda iyo isbeddelka la rajaynayo inuu ka curto dalka Faransiiska walaal Cabdulfahad Cabdulxafidow horta markaad dhageysatid saxaafadda Faransiiska aad dhageysatid dadka siyaasadda u xagliya amba gaar ahaan kuwa xagga midigta markaad dhageysatid lama odhan karo oo keli lahaatay xisbigaas maaragtay xag jira umba dadka muslimka ah ku horjeeda lama oran karo waayo waxa daaba in arintaas laga wada heshiis yahayba marka la eego gacanta midig waxa kali lahaato oo runaha dadka u dooda inta badan in gacanta bidix qolada ku jirta oo layaga magacooda la yiraahdo Lisan Sumi oo iyaga ahayd qoladii ugu badnayd ee maareeyta dagaalka badan lagu hayay markii uu maareeyay doorashada horteed madaxweyne Macron amba xagga saxaafaduba ay xoog u weerareen waayo ninkaas waxa uu lahaa bay ahayd dadkan waa dad maareeytay sideena waa dad maareeytay diinta una ku kala duwanay sideeda kala waa isla noolaan karnaa taas ayaa u keentay nacaybnimo siyaada ah maareeytay oo maareeytay isaga maanta lagu qiyaasayo inuu ka daran yahay qoladan cusuriyinta marka waxa kuma oran karayo dadka muslimiinta ah maareeytay doorashadan maareeytay maanta oo laga guuleystay qoladii xaq jirtay iyago arintoodu way fiicnaanaysa kuma oran karayo waayo markaad eegtid xagga saxaafadda xagga dadka maareeytay sida ay maareeytay xisbiyadan kale ee la oran karayo ama xisbiga jamhuuriga ah oo kale ee Faransiiska markaad dhageysatid waxaad wada arkaysaa inay xoog uga horjeedaan gaar muslimiinta way waxa rabaa inaan Djibouti aadno iyo khilaafka Soomaaliland u dhaxeeya laakiin hal su'aal oo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlka iyo waxyaalaha la halmaala Faransiisku wuxuu ka mid yahay dowladaha caanka ku noqday religious freedom waxa la yiraahdo dadku inay waxay doonaan caabudaan sida doonaan waxa caabudaan maxay ku dhacday inuu ogol yahay gabadha Faransiiska hore inay dhar aad u yar yaro ku hoosta laga xirtaa ay xeebaha ku jiftaan tan doonaysa inay jirkeeda asturto wajiga qaratana loo yiri ma samayn kartid xagee iska qaban laada warun waa su'aal runahaanti qurux badan Cabdulxafidow marka laad leedahay qof dimuqraadaan ahay qof maaragtay furfurnaan ogol baan ahay marka aad leedahay waxa weeye de horta dharka qofka waa inaad iska dhaaftid dharku qofku xidhanayo ka u xidhaya ee ku qasbaya inuu xidhane
وادنبي ككلاتة ماركت كفرينة ماركت إن لبضع اسمه دامان أنا دنا عايق مركات إكتيد لبضع اسمه دامان مركات لما أوران كرايو إن حاجة فرانسيسكا صحافة ده وحن ملينا يا برنامج هذا كليدي عن سماهنو أيام ماركت يا كوكروح بدنا وحيو بدنا أيام جرا وحدر كيس ماركت إن ويدي هراء الصحافة ده سيه هنجرتي يا ما تعلق تورون وأدوية ده ما تصحافة ده حوج أيام ماركت عريدي أي كجرتها أو ماركت ده غالب بدنا أيام الجلجرا حاجة فرانسيسكا حن كوران كرايا waxay u badan oo aanu arkay ayaa jira oo wariyaha xaggan maareeytaan ururadan isla shaqeynay in wariga maareeyta saxaafada halkan ay xoog u cawdaan in waxa arkaysa markii jile joonka waagi ba jirtay oo xoog maareeyta wariyaha loo dilayay amba dhibaato loogu geysanayay markii ay dhalinyarada ka maareeyta in xaafadaha maareeyta ay gala markii bad la dilay ay banaan bixeen in wariyashu ay isku dayeen inay arimahaas ay duuban ambo maareeyta ay ka warxiliyaan waxa dhacday in iyagane weerar lagu qaadiyay iyagane la dilay iyagoo oo tusay hadda kaararkii oo ah leh ka waxaan nahay wariyayaal marka lama oran karo saxaafada Faransiisku meel sare ayay joogtaa marka aad eegtid in meelaha in maareeyta ururka RSF ee soo saara sinadi ka seetaba maareeyta in kaalimaha ay kala galeen adduunyada wadanada adduunyadu Faransiisku meel hoose ayuu joogaa meel sare ma joogo marka waxay ku tusaysaa saxaafadu halka ay ka joogto hadii ay u gacan gasho maaragtay in xisbigan xaq jirane runahaantii waxay si ahaan lahayd arin khatar ay si gali lahayn oo wariyaha maaragtay Faransiiska barba ka fikiray hadii ay in ay qoladan ay gacanta ku dhigan xukunka in wadankaba iyo ugu dhawd ay ka baxsanayaan oo meel kale ay ka fikirayeen xaqeentagayna أدي هذا ما سنت داود يا الوحى وسند مظن أنت أنا أوجد بين خلاف الجبوتية سومالان أنا أوجد بين وحى وسند مرا فرانسيسكو إنه أقرا هذه دلقنا الضابع يقوليه س كارتون يصور الروا في الجدين يو نبي جينا نبي جينا حرج دوسي شهاته ويروى حرية القول وياها لسيدا لكن قبل التري واعس أسطوريا مرة وإنه بتخصيه يود والله يدعوضه أنت سوا كفي على هاي هل يرحق أمليه أو هتكون مارسة شرعية waji fi yarabana la joojiya rabana maxamudo hadii ay nuntaas ka gudubno faransiiska aan jabuuti iyo somaliland aan khilaaf ayaa ka dhaxtaagan aan wariye madax banaan ayaa tahay jabuuti xuk fara badan oo la soo koobi karin ayaad ka haysa aan codka jabuuti ayaad ka hawlgashaa fatarakata in badan ba arimaha jabuuti ka leeyay dad walaal ah darisa isku dhaw in badan jabuuti ay soo qagacan qabatay Soomaaliland wax walba ay ka dhaxeeyaan maxay ku dhacday in siyaasadda la isku afgaran la yahay adiga qodobaynay in Cabdirxafid oo horta in jabuuti iyo Soomaaliland amba jabuuti iyo wadanada ku duursan dadka reer jabuuti horta wax u dhaxeeya ay ma jirto dhibaato dhaxtaala dadka reer jabuuti iyo dadka kale walaalahooda ay ku duursan haday tahay Soomaaliya Soomaaliland aan maareeyta Eritrea ee Ethiopia haba yaraatay wax dadkaas dhibaato maareeyta u dhaxay ma jirto dhibaatooyinka kale ee maareeyta meesha taali waxa weyn in ragga madaxda ah in ee wadanadaas ayaa run ahaan ishaaya arinta in Djibouti waxa ajeeb ah in Cabdi Xafid oo dibadda u soo ifbaxday in marar badan maareeyta anagu aan soo baarnay oo ka hadalay waxa weyn sida maareeyta passportka Djibouti loo isticmaalo taane waxa ay ifka u soo baxday arintan aawadeed ayay rag xil dibaana ah oo maareeytay in Soomaaliland baarlamaanka maareeytay ku dhex jira in dawladda maareeytay amba maareeytay gobolka iskii isku magacaabay iyagu ku dhex jira ay afkooda ka sheegeen in ay Djibouti ay u doontaan warqado passport oo dibadeedna ay adduunyada ku isticmaalaan iyagoo sheegaya aan halkan waxaan isku aragnay wasiirka kale ee maareeytay maaliyad ee Soomaaliland oo isagu anuu xabad baan doonayay isagu 10 buusitay waxay ku tusaysaa arin aan maareeytay dadka Soomaaliya maareeyta Soomaalida ambo maareeyta adduunyada kale aan maareeyta u soo bandhignay mar horeete oo ahayd Djibouti oo passportkeeda maanta meel ka seetay cid ka seetay ay haysato oo taane laga dul sameeyo lacag lagu iibsanayo marka waxa weyn run ahaantii arinta passportada Djibouti xiriirka Djibouti iyo Somaliland ayay ahayd maareeytay in tiirarka ugu waaweyn waayo hadii aynan ragga xukuma maareeyta xukunka
Soomaaliland hadeen haysan meel kale oo warqadahaaga isticmaalaan sida Djibouti oo kale waa horeeyta ay dhici lahayd inay heshiis isku yimaadaan Soomaaliya iyo Soomaaliland waayo way isku baahan lahaayeen baahidi ay isku baahan lahaayeen dadkaasi ay wada hadli lahaayeen ay wada heshiin lahaayeen waxa ka hor dhac joogay oo baahida ka qaadayay waxay ahayd Djibouti een imi kana dibaatadii oo taaso la isweydiin karo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagoo oo kule maareeyay waxan taageersanahay midnimada Soomaaliya ayaan taageersanahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waqti kasta ayuu ku xisha oo uu yiraahdaa waliba annagu waxaan noqonaynaa qolada qofka ugu dambeeya ee oo qoonsanaya Somaliland ayaan nahay ayuu yiri een laakiin markaad aragtid xagga waxa uu sameynayo waxa weyn waxyowga in kala dhex jooga inay Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wada hadlaan ay dantooda ka sheekaysan karaan waayo wixii isku baahan ayaa wada hadla laakiin sadaan isku baahneyn deenin iyo meeshii aad kala maraysin marka maxamuud oo maadaama dawladda Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha ka yeeshay sanado joogin ee cid ka socotay intaba ama taageertay sanado joogin ee shirar ayuu u qabtay Soomaalida Ismaaciil Cumar Geelle isugu keenay kii u dambeeyay bishii January ayay ahayd ee sanadkan haatan bilowday arintu san muuse bihi Itoobiya uu san aadinin xasan iyo muuse bihi isku hayay odayn nabadeed gobolka isku haya ummadda Soomaaliyeed isku haya ayay dadka in badan oo kamid u arkaan adigu fikirkaaga ma qabtin miya waxa aan ku sheegay maaha maaragtay waa waxyo aan soo darisno soo eegnay oo maaragtay aan codka Djibouti aan ku soo baadhnay oo run ahaantii waayadii hore tan naga aqbali kari lahaa markaad ka hadlaysid dawladda Soomaaliland madaxdeedu oo dhan maaragtay waxay ku jid maraan amba meel ay ku tagaan amba dawladdaba ay ku yihiin dawladda ay sheeganayaan ay ku yihiin waa warqadihii Djibouti marka aad tiraahdid lagama dhageysanayo waxa lagu oranaya maxaad ku hadlaysaa waxa laakiin maanta waxa sheegaya ragii xil dibanada hay meesha ku dhex jiray ayaa afkooda ka sheegaya oo leh sida baan meesha u tagay warqadaha baan doonayay maaragtay inta baan maaragtay u socdaa waxa baan doonayay marka taas ayaan daliil uga dhigay waa run madax nalama joogan waa maaragtay oo aniga ku dhaydu maaragtay kuma aahi maaragtay aflagaado maaragtay kuma yihi laakiinse waa inaad xaq wixii maaragtay xaqiiqda aad ka dhaqaaqdid arintan maaragtay uu leeyahay Soomaalida ayaan isku keenay uu leeyahay waxaan ka hayaa anigu Cabdulxaafidow rag safiira oo Soomaaliya inay yiraahdeen ayaan taan isku hor fadhiisanay anaga iyo Soomaaliland markaan isku hor fadhiisanay in doonaynay inaan wada hadallo Djibouti ayaa shirka lagu qabtay waxa shirka baabiye oo maca ra'iisul wasaare abi uu dhex joogay waxay ahayd markii madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay shirka Djibouti ayaa lagu qabtay waxa laga sugeeyay inay labada wadan ay heshiiyaan waxaan maqlay jiran waliba imika suuqa uu soo baxay oo markii aan post aan ku maqli jirnay in madaxweyne Farmaajo uu yiri madaxweyne Muuse Bihi uu ka yiri haddii aad doonaysid kursi diyaar ayaan ku nahay inaan maaragtay kani aan kaga kaco oo Soomaaliya oo dhanba adigu aad xukuntid marka halkaas ay joogto waxa hor joogsaday waxaan haynaa inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu diiday ayaan taas inay wada hadlaan siday u hadli lahayn oo kasoo bilaabay magdhow inay maaragtay ay Soomaaliya ay magdhowdo Soomaaliland taasoo ay Soomaaliyana ay tiri ma aha annaga waxa dembiga waxa galay diktateer ayaa meesha jiray nin kaliidi taliya ah oo laayay Soomaaliland oo laayay Soomaalida kale tan laayay ayaa meesha dhibaatada geystay laakiin annaga ma ahayn taasi waxa ay keentay ayanta inuu shirkaasi halka ku burburo marka waxa ku oran karaya wuu jiraa waxyo badan oo maaragtay la sheegto laakiin xaqiiqda wax ka seeta hadii dababaaris la dabagalo dabagal lagu sameeyo waxa soo baxaysa run ahaantii in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle afka uu ku hadlayo marka uu leeyahay Soomaali baan isku soo jiidayaa iyo marka uu shaqeynayo uu maaragtay uu wax sameynayo inay kala duwan yihiin mid baan ku soo qaadi imika arintan xurguftan dhex taala Soomaaliya Soomaaliland iyo Djibouti waxa Soomaa Djibouti dhexdeeda ka soo hadlay dad leh waxa aan doonaynaa inaan gobolkii awdal aan xoreysano iyaga oo jooga iyagoo sheegaya waxa joognaa Kambiski madaxweyne Bihi
وحدونا هلا يراه ده لكن هذا لا يوجد وحويري جب هذا يا هلك أتلا جبوتي ما يورن أنكو كم أقون سنين إن ما ركتي إن واحد كل ديسي ما جرنا لكن ورقة ده يسوس صارن أفسمالي بيقول كقرا ومركي أقوه الرئيسي جبوتي أي سوس صارتي ورقة أفسمالي كقرا وزارة الرمه الدبي ده كصباح وحاي كنت أجن إني إن جبوتي أنا أرنتاس أي وحبك جرين ودت كاسي أي جبوتي جوجن أي كشة كينسو ومدحوينا ما ركت مصبيح وبنك ورمي ما هذا عادي وزير ما ركتي سومالنا ده وحصار دقي أرميه فوتو يدي وحوى الوضع أركيا وبرفيا دي ويا لأنه براه برشاد أيه وضع طالع ما ركت ووحيو أن قرين كرين جبوتي مركا وحيو بدن مركا حقا وحبك دقائق يا هل كي كلتان وح كلوليه مركا تاس نمت دتك سومالنا ده وأركيا سومالي ده كلتنا خرابه وأركتي إنه ما ركتي مدحوينا إسماعيل مرجيل أفكو وكوه الله يو هل كان ومركو هل يو iyey markii uu maareeyay wax sameynayo inay laba kala duwan tahay taana de ma baahno maareeyay baaritaan dheer iyo waxa uma baahnay waa ay wuxuu sameeyay iyo wuxuu qabtay inaad isgarbigt kusoo dhaw application ka casriga ah ee BC BC waa application casri ah oo ku fududeynaya adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo lacagta uu ku helayo loo diro mobilkiisa gacanta ama banki account-kiisa sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash si aad lacag u dirto la soo deg application ka BC ama booqo website-keena www.bc.com hadaba macmiil samayso account cusub kadib gali lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.